بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داو غيال كسو دوادة قيب كمدا برنامج كاني تحناها أن قادة ديني تاريخ ده حركة إسلامية صومالية كان قادي دبيا قدي الحدميدي قرنية أنو صنافني دكتور كنو مرتي نوغو هذا دكتور سودو هذا ادي ادو ماتسن دكتور وحانو سومرني حلقات الى افرتن غارا سومرني وحان سومرني اما سو كسو ورغني ميادين اما غوب بدن حركه دو استاغتي حالده بدن لا سو غدبونا هذه حركه غارا هان وقتي دغالده سوكيه اي ودنغا كسودين waa waqti aad iyo aad u dhib badan xarakadu nooc kale u nooleed ma noo qiimeyn kartaa arrintaasiyada qiimeyn guud ma naga siin kartaa بسم الله الرحمن الرحيم runtii maadaama aan qaybo badan ka soo sheekaynay waqtigii dagaalada ay socdeen wixii dhibaato oo na soo waajahay iyo waxyaalihii noo qabsoomay xalqadan waxaan jecleen xoogaa bal inaan soo koobno waxyaalihii xaqiiqoobay iyo ku talagalkayni wixii ay ahayd arrinta ugu horeysa oon ka hadlayna waxa weeye sanawaadkaas dagaalada aada u dhib badan ummadda qabsaday oo ummaddii inteedii kale walaahow ay ku jirtay iyo runtii jahawareer dhinac kastaba qabsaday annaga runtii jahawareerkaas kuma jirin walaahowgaasna kuma jirin waxaan qabsanaynay howlo waaweyn oo ah xaqiijinta mashruucaynii markii horeba aan maaragtay ku talagalnay oo ahaa inaan islaamka annaga nafta inaan si fiican iskugu dabaqno kabacdi inaan isu diyaarino ummaddeenna inaan wax fiican u gudbino mashruucaynaas xaqiijintiisa ayaan runtii ku mashquulsaneen oo macnaheedana uu yahay inaan maaragtay dadkayna ka dhisno dhinac kastaba dhinacii tarbiyada sidaan hore usoo sheegnay dhinacii wacyigelinta dhinac kastaba inaan ka dhisno ayaan ugu mashquulsaneen saa darteeda runtii maaragtay maxaan ku idhaahdaa sanawaadkaasoo dhan waxaan dhihi karnaa sanawaad shaqo adag ayay noo ahayd waxaa la qabtay iyo sii waxa ahaayeen iyo macnaha waxnooga shaariga macnaha waxaan ka tilmaamaa runtii dhinaca ah maaragtay maxaan ku idhaahdaa ummad runtii haddii la rabo in loo qadimo xarako dhammaystiran ummad weliba cudurradeeda ay aada u xididaysteen oo in badan sanawaad badan qalooc soo socday haddana meel xun maraya waxaa loo baahan yahay dadka arrimahaas oo kale wax ka qaban karo inay noqdaan dad dhinac kastaba ka dhisan wacyi rasmiyan u leh khaasatan manhajka islaamiga oo saxda ah oo arrima xaaladaas ummadda ay ku taagan tahay cudurkeeda daweyn kara in lala yimaado haddii taasna sideedaba mid waqti yar ku imaanaysay ma aha waa mid u baahatay intaasoo juhdi ah oo hadda aan wax ka mida soo tilmaanay in lagu bixiyo u baahneed bay aheeday taasi markaa maadaama ay xarakadu ku talagashay inay dadka diintii oo saafiya oo saxa usoo bandhigto hadafkeeda isbeddelka ummadda u baahan tahay in la gaaro oo ay halkaasina astaan uga dhigatay in ay sal u tahay dad xaqa matala in la arko dadaal badan lagu soo bixiyey waqti dheerna la soo waday si ay usoo gaarto xarakada mashruuceeda ummadda inay soo bandhigi karto marka waqti dheer bay qaadatay arrintaas waqti dheer bay qaadatay aada u dheer marka waqtigaas mis leedahay yacni xaajada waa ka badnaa gaar ahaan markaan soo qaadano nashaadaadkaas xarakada ay waday nashaadaad dad badan ka qarsoon buu ahaa marka muddada dheer iyo hawsha la qabtay ma isu dhigmeen su-aashaas waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan horena laisweydii jiray haddana laisweydiinaya weeye waxaan rabnaa inaan dhahno shaqadaas runtii la qabtay intaas iyo inka badanba waa istaahishay waana u baahneed oo hadda dadka waxyaalaha aada ula yaabanayeen waxaa ka mid ah annaga oo
markii hore dadka ay nagu barteen xarakadii aan horey ugu soo sheekayno 68-dii ay u bilaabatay ilaa 78-dii, dad firfircoon oo dhaqdhaqaaq muuqda samaynaya, iskuulaadka dacwada ka dhex wada, madaarista ka wada, goobaha caamka iskugu yimaada ka hadlaya, markii intii 78-dii ka dambaysay, markii laga waayey goobihii ay ka hadli jireen oo lagu bartay, su-aalo badan baa ay dadka isweydiin jireen. Miyay cabsadeen? Ma wax kale miyay damacsan yihiin? oo weliba dadka waxay la yaabi jireen markayna arkaan annaga oo dhinacaynii kalena dadka ku firfircoon ka mid ah, xaggii tacliintii, goobihii tacliinta ku firfircoon, xaggii shaqada, ganacsiga ku firfircoon, xaggii meel kastuu qofka ka shaqeeya, qof maaragtay actifa uu yahay. Haddana dhinacii looga bartay ummadooda maaragtay dacwadii ay u qadimi jireen maxaa ku dhacay? weliba ayagoo arkayadayinkoodina leh macnaha ayagoo weliba maaragtay ummadoodiio arkaya ay arkayaan inay akhlaadaad badan ku dhex jirta, maxay u sixi la-yihiin, maxay wax ugu qaban la-yihiin dadka marka oo maaragtay maxaan ku irahdaa kor arintaas ka fiirinaya, waa su-aalahaasi dabiici inay ugu soo dhacaan ayay aheeday. oo weliba markay arkayaan dad diintoodiina ku fiican oo maaragtay maxaan ku irahdaa nadiif ah, oo aan hadda la dhihi karin diintoodii ay ka tageen la dhihi kara aan ahayn, haddana maxay dhinacaan ummadda wax ugu sheegi la-yihiin? dadka markaa korka fiirinaya aad bay ula yaabanaayeen, inkastoo su-aalaha jawaabaha qaarkeed ay dadkaas bixinayeen oo ah adduunkooda ay ku mashquuleen, dacwadii waa ka tageen, danahooda ay raacdeen markii waaweynaadeen oo reero ii yeesheen oo dana adduunya ay yeelsheen ay ka hortimiday, danahooda ay raacdeen. laakiin dadka aad noogu dhadhow oo nala nool oo na yaqaana mujtamaca markastaba way ogaayeen inaanan cidlo aanan fadhinin, inaan howl hayno, istarbiyeynayno, qoysaska ayna tarbiyeysanayno, islaamka aan bartow hayna aad iyo aad dad cilmi u leh aan nahay, aad bay maaragtay u fahmayeen. laakiin markasta su-aasha taagneed waxay aheeday maxay u aamusan yihiin oo dadka ay wax ugu sheegi la-yihiin? marka muddadaa dheer waxaa lagu mashquulsanaa sidii dadka xubnaha jamaacada ama xarakada ka tirsan ay u noqon lahaayeen dad xaqiiqada masala xagga caqligooda iyo wacyigooda, xagga nafsiyaadkooda iyo quluubtooda, xagga dadnimadooda, xagga shaqsiyadooda, xagga sumcadooda, xagga maxaan ku irahdaa awooddooda iyo firfircoonidooda iyo kartidooda. intaas ayaa la dhisayay oo dadkii abaabul iyo juhdi iyo dadaal badan baa socday. doctor, marka juhdiga iyo abaabulka iyo orodka iyo dhismahaas oo noocyada kala duwan leh oo runtii aad iyo aad aan kusoo aragnay marka aan soo dulmaraynay maaragtay mayaadiinta xarakaday soo martaan soo dulmaraynay, dadaal oo loo kala harin buu ahaa dadaalka, marka saa loo sameynayay maskaxdiina maxaa ku jiro doonayseen? horta runtii waxa weeye maanta ayaan diyaar u nahay su-aalahaas ay dadka ku wareereen jawaabtooda oo rasmiga ah inaan siino, sababtoo ah waxaan leenahay meel cidle lama fadhinin, howl weyn baa la qabanayay. howsha weyn oo la qabanayay oo waxa maskaxdeena ku jirtay su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda, ummaddan badbaadinteeda ayaa loo diyaargaloobayay wixii lagu badbaadi lahaayo wax bisil oo loo qaateena oo weliba lasoo baraatikay sidaan gadaal ku arki doono insha allah in loo qadimo ah. oo haddii aad maaragtay hadda fiirsateen bayaankii ugu horeeyey oo ay jamaacada soo saartay, waxaa ku jiray warkii ahaa 40-kii sano ugu dambaysay, waxaan u kuurgelaynay dhibaatada ummaddeenna haysata, aad baan arrintaa ugu walwalsaneen oo ay noo murgisay. haddee murugtaas oo waagaasba aan dareenay ummaddan maaragtay waxay u baahan tahay ayaan diyaargalaynta sidii ummadda loo badbaadi lahaa ayaan wax ugu maqneen, taas baana diyaarinaynay ilaa aan maaragtay maxaan ku irahdaa dabcan sidaan gadaalka arki doono aan isdhahna markaan wax aad la shir tagtaan waa haysaan. macnaha waxaan ka fahmayaa waxaa lagu mashquulsanaa dacwadan dad bandhigi kara oo u diyaargarooba in la helo, laakiin dadka cuquushooda warkaasi waa ku adag yahay inay fahmaan. doctor, intaad kaloo si iftiin saari karto ujeedadaas waqtiga dheer lagu bixiyey, sacbu alnaas an yudriku sidii aad macnaha aad u bandhigtay aad u sheegtay. marka
يعني أفرتن سنو جهد جاس لبحية يعني نوسي جلعي صار هرت مركا وجوه الرئيس حركة عن أنا صو حسابت عن كدر سنو وحال الحدمي آخر كيد بلابي رجع دلنا يراه on khibrad weyn laheen oo diinta u xamaasooday 10 sano markii dacwo muuqata oo jamaahiri oo aruurina laga shaqeynayay tajrubadii waxay keentay xasiiladii laga dhaxlay inay horta inay noqoto in waxa loo baahan yahay intaas inay ka qoto dheer yihiin in la inay korotelta in la fahmay taas un la dhigi karo xasiiladii laga helay 10 ka sano waxa weeye intii dacwada soo ajiibtay in marka un ay noqon karaan saldhigi in la diyaar ka waha hadda dhismaha rasmiga ah loo baahan yahay in la dhiso oo dhinac kastaba laga tarbiyeeyo oo loo dhameystiro waxa u dhiman oo dhan intaas inay xasiiladii noqotay hadaba marka shaqadaas marka waxa waqtiga dheereyna waxa weeye saddex jaaniba howl badan baa taalla midda koowaad horta waa dadkii xarakada ka tirsanaa oo la yidhi hadda qaacida salba ama dadkii horseedayaal u noqon lahaa islaamka la raba in la soo celiyo horseedayaashiisii oo waxna markaas ay u qabsoomeen wax badanna ay ka dhiman yihiin oo ayaga in wax loo dhammaystiro rabo waa mid midda kale qoysaskii asismay oo ayagana la rabo tarbiyayntoodii islaamkii weliba owlaad ay timiday oo owlaadi maxaan kuraa mujtamacaas halaysan ay ku dhex fakanayaan iskuulaadka dhiganayaan jaamacaadka dhiganayaan banaanka kula cayaarayaan wixii halaysnaa oo la raba in ayagana laftikooda waxaasoo dhan laga jafo islaamkii la fahamsiiyo akhlaaqdooda la dhiso tacliintooda la dhiso si maaragtay asaagooda maaragtay maxaan ku idhaahdaa ay wax ula qaybsadaan diintooda la dhiso intaasoo dhan waa shaqo aad iyo aada u baaxad weyn oo runtii qofkii hadda xataa wixii aan soo sheegaynay maaragtay xalaqaadkan aan kusoo sheegaynay jawaanibta kala duwan dhinacyada kala duwan iyo mashaariicda iyo barnaamijyada looga talagalay iyo sanad kasta wixii la fulinayay wuxuu gara karaa shaqadaas inay intaa iyo inka badanba waqti ay u baahneed ayuu aada iyo aada u fahmi karaa doctor waxaan warkaa ka fahmaa ama u xasuusiyey xalaqaad aan soo marnay marka warka macnaha waxaa loo baahan yahay dacwadu waxay kasoo guurtay xilligii jamaahiirta iyo ummad fara badan kahaynteeda xilligii ku mashquulka furuucdii qadaayaadka farciga ayay kasoo gudubtay waxay soo gaartay xilligii ay xaqiiqada dhabta intay gacanta ku fiiqdo cudurka dhabta jirana daawadiisa ay raadiso ay isku toosiso taana sida manhajka aan ka aragno waxay ahayd inay u baahan tahay in la helo horseedayaal bacthiga islaamiga u istaagayo horseedayaashaasi ama dadkaas oo noqon doono sida arrinta hadda tilmaantay asalkii adkaa ee lagu helan lahaa kooxdii aan la loodin karin ee dhisnayd in la helo dadkaasoo marka hadhow budhig u noqda barnaamijka weyn ee diintan lagu dhisi doono budhig u noqda marka dadka diyaarintiisa yani way waxa maasha lagu mashquulsanaa meesha runtii waxaa haboon saldhiga la sheegayo lagu celcelinayo horta in loo sameeyo islaamka saldhig dad u ah soo celintiisa oo sifooyinkii looga baahnaa oo dhan leh marka saa la leeyahy lagu celcelinaya waa wixii dacwadii hore rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi looga dayanayo oo qurbadii hore islaamka uu ku jiray sidii looga bixiyey unbaana looga bixi karaa qurbadan labaad hadda ku timiday islaamka oo rasuulkaba hore oo usii saadaaliyey salawaatullahi wasalaamu calayh hadda rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh haddaan fiirino 13 sano wuxuu dhisay saldhig asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin oo runtii maaragtay qaadatay 3 sano juhdiga rasuulkana aan garanayna salawaatullahi wasalaamu calayh 13 sano marka lagu daro asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar ansaartii loo yimidayne 2 sano kale uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh ka qaadatay haddana in ayagana la diyaar galay inkastoo 2 sano kasii horeyso maka intuu joogay ugu dambaysayba ansaarta in badan oo ka mida lasii diyaarinayay oo muscab bin cumayr iyo raggii loo soo diray waxay qabteen la ogyahay sidaas iyadoo ay horitii haddana 2 sano ayay kasii qaadatay dhaqaaq rasuulka uu banaanka u baxo oo maaragtay beder baa ugu horeysa
dhintay oo 2 sano ka bacdi dhacday intaas marka oo allana sida uu usugay la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatala ulaa'ika a'damu daraja la yiri jiilkaas hadba la tarbiyeynayay qaacida salba marka la leeyahay waa taa oo hadda fiiri markii rasuulka salawaatu llahi wasalam maraaxishii intuu asiga joogay markasta oo dhibaato ay soo waajahdo mujtamaca muslimka ah waxa loo baxsa jiray oo islaamka xifdi jiray waa asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar saldhigaa la sameeyey hadda ka soo qaad dagaalkii maaragtay khandaq oo kale oo gaaladu intii isu soo baxaysatay la yidhi hala tirtira muslimiinta maanta hala tirtira la yidhi muslimiintii madiina joogay kun bay ahaayeen intii baxday haddee intii dhexla sii socda ayaaba maaragtay maxaan ku idhaahdaa dagaalkii uxud waxaa soo noqday maxaan ku idhaahdaa 3 meelood meel ayaa munaafiqiinta cabdullaahi ibnu abi aw la soo noqday haye haddee wixii sugnaaday oo maaragtay intaa runtii badbaadiyey islaamka qaacidadaasay aheeday sidoo kale gaswatu xunayn haddaan soo qaadano fatxu maka ka bacdi dhacday dagaalkii maka markii la furtay ugu horreeyo la aaday gaswatu xunayn bay aheed waatan sida aayadaha sheegayaan fashal uu dhacay fashalkaas wixii keenay waxay aheeday qolada lagu magacaabo taa kutub taariikhda ay ku magacaabay muslim ilfatxi dadkii fatxigaani ra'ayta naas yadkhuluuna fii diini illahi afwaajan iskiiga soo galay ama dulaqada la dhahay markii ay dhacday hasiimadii bilowgii dagaalka wixii sugnaaday oo badbaadiyey islaamka oo rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi markuu gadaal ugu baaqay isagoo keligiis laga wada kala tegay ana nabiyu laa kadib uu yiray wixii soo noqday oo haddana badbaadi saasay ahaayeen sidoo kale hadda rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi sooda ka soo tag markii xuruub ridda ay dhacday runtii waan garanaynaa dagaalkii ugu darnay waa kii musaylamat alkadaab xarb alyamaama haddee sida kutubta taariikhda ku qoran faktii hore muslimiintu waa jabeen markii ay jabeen oo loo baqayba inay maragtay qoladii riddada inay iyagu meesha qabsadaan waatii nasiixadii abibakar uu soo faray mayizu maaragtay sufuuf oo khaalid uu yiri hala maaragtay sufuufta lakala bixiyo ansaartii calankeeda nin saxaabi loo dhiibay muhaajiriintii calankeeda loo dhiibay kuwii kaloo qabaa ishina la yidhi calan madiina idinka qabiil qabiil u qaata markaasaa raggii sugnaaday oo guushaas oo dhan oo riddada tirtiray waxay noqdeen markii lakala bixiyey oo saldhiggii qoladii ahay qaacida salba ay meeshii maaragtay ayaga islaamka badbaadiyeen saa darteeda ayaa markastoo islaamka maraaxisha khatarta in laga bixiyo la rabo dad wuxuu u baahan yahay saldhig fiican maayo tarbiya fiican soo qaatay oo waqti dheerna lagu dhumiyey taas weeye waxa keentay waqtiga inay dheerayso doctore jazaaka allahu khayran aada iyo aada baa umaasan tahay marka waxa weeye waa xaqiijinta ahdaaftii waaweyneed ee jamaacada ay lahayd waa diyaarinta dadkii asalka noqday warkaaga wuxuu i xasuusiyey markii xarakaadka casrigan joogo ay qaacidadaasi tixgelin waayeen oo ay hayaacad hawsha ku wadeen sida xarakadii ikhwaan muslimiinka ka dhacday kontumeeyadii markii dhibka ugu horreeyay u bilowday jamaahiirtii iyo ummaddii dhanbuwatii la kala yaacay ay meesha ku soo hareen dadkii loo yaqiina alikhwaan alcaamiluun intii yar xulkeed kusoo hareen marka waa tajribo nafteeda laga faa'iidaysan karo doctore suusaas ma ha runtii annagoo taas raba inaan mithaal camali ee kasii dhigo annaga teenna markaan usoo leexanno runtii 78-dii weeye waxaan usoo guurnay tarbiyeynta weliba caqiidada ku dhisan oo qur-aanka lala noolaanaya oo dadkaani loo diyaargalaynaya inay islaamka si fiican u matili karaan haddee mirihii ugu horreeyba waxaan dhihi karnaa maaragtay markii dagaalada ahliga ay bilowdeenba waa aada ay usoo muuqdeen oo sidaan horeyba usoo sheegnay shaygii ugu horreeyey waxa weeye bal horta in ay ka badbaadeen xubnihii xarakadan arrintii ugu darneed oo soomaali kala daadisay oo qabiilka aheyd iyo foolxumadii meesha ka dhacday inaysan marnaba haba yaraatee aysan ku wasaquubin oo ay banaanka ka taagnaada waxa xaqiijiseen oo ahdaafta xaqiijiseen oo aan su-aal kale ka dhigo doctore qadiida macnaha in la dhiso qaacido ama asal dadka mathalo way tan loo jeestay marka ficlan waxaan kaaga joojiyay wax kale maaha waxaan rabaa inaan bal si gaar ku dhaho arrintaasa u dhaqaaqdeeno aadka qiimaha u leh wax la taaban karo taariikhdan ah taariikhdii islaamka saad soo sheegtay tan waaqaca maanta xarakaad ka jira aada uga muuqato
جهدكاسي ساس لو بحي ما ها حركة حقيقية وأتان هذا مارة بالله بأي وعن ربع سيدة هذا بورر إسك جود وحظمة تران وحافي عن مثال هذا واقعية بالأمثلة تتضح المسائل بالي هذا رمتي مر كان سو هذا القاضي نهرين وكسو الشيء هذا أنا سو هذا القاضي إنه مريه عقيدة ذات كان لقد استربية راس أي كان تي وحي أقوم مسناي لو أتن يتضرب على سنة وأتقرن يسوع مدي سومالية مش أي مانت مرتاي وحي كان إنه أي تاي في علا ذا قبيل ولديه كرو سيدا هذا بسومالية سنم كأقوين oo runtii maaratay balaayo dhan u horseeda waa sanamka qabiilka qof ka badbaadana ay yartahay ilaa Soomaalida mamahadeeda fiqitulkiisa kama jannataga ay yiraahdeen inay ka badbaadeen oo hadba aynu ku saamoobin waxaan intaa ku dari lahaa ugu soo celinaa horeba arintaa waa ka sharqaminay waxa weeye ma aha inaysan ku saamoobin kale xubnahayni laakiin waxay door weyn ka qaateen badbaadinta ummadda intii gacantooda ay gaarto maxaan ku iraadaa waxyaalihii foosh xun oo dhacayay oo ay ka mid tahay qofka meeshii qabiilkiisa uusan ahayn in lagu waxyeeleeyo runtii inta ay isku dayeen inay arrimahaas wax ka badbaadiyaan intii tabartooda ahayd wax la qiyaasi kara ma aha waxaa la yaab leh meelaha ugu aan xasuusta hadda oo waxyaalaha ugu macaanaa oo ay qabteen oo dad badan inta saameysay ilaa maanta ay runtii ugu tahniyeeyaan xubnaha xarakadan waxaa ka mid ah badbaadintii qoys usrooyinka loo rarayay maaragtay goboladoodii qabiilkooda ay deganaayeen ilaa laga gaarsiiyo oo si kaloy ku gaaraan ay lahayn in dad ay badbaadiyaan maahayn iyadoo markaa usar qoysas badan oo la kala rari jiray oo aan ka qayb qaadan jirnay oo loo ilaa laga gaarsiiyo meeshii ay aamin baad ku noqonaysiin ay islahaayeen in maaragtay loo raro dhexdana lagula kulmo dhibaatooyin fara badan oo wixii mooryaan ahaa iyo jagbooyitiyadooda dhan la marinayo oo dhibaatooyin badan lagala kulmayay oo runtii qoysas badan oo maanta ma aragtay xiriiro fiican raggii waaga u sameeyey kooda dhexeeya oo ay aada ugu mahad celiyaan aan hadda xasuusto taasoo aan rajaynayo in magac fiican inay u samaysay ma aragtay xubno qaarkood oo xataa dacwadooda dowr weyn ka qaadan doonto macnaha isugurmadkaasi dadaalkaasi wuxuu astaan u noqday dad caqiide ku midaysan oo tasawur iyo iimaan ka indalaaqayo astaan u noqday maxaa kale marka macnaha oo dhinaca kalena haddeed wixii aan soo sheegaynay oo dhamma tarbiyadaas mirahaydi ka mid ah ayagii dhexda walaaltinimadii kala dhex martay iska faalqaadkii kala dhex martay kala dhex maray waxa acmaal waxa uu barnaamijsa u xaqiiqoobay oo haddii aysan tarbiyadaas qaada lahayn ayna marna xaqiijiyeen taa lafteeda mirahay tarbiyadaas keenay bay ka mid ahayd muxuu ahaa waa runtaa doctore qeyr allah ku siiyo meeshaasi miraha la gurtay waxa weeye dad caqiido ku kulansan oo walaagooda caqiidada ay tahay waddankoodana caqiidada u yahay dadkoodana caqiidada ay tahay iimaan iyo islaamna ku kulmay si uu isugu kaashanayo dhinaca kalena wacyi fiican u yeeshay nolosha iyo dhacdooyinka dhacaya dhinaca saasoo kale haddana aqoon furfuran oo maskax furanna u yeeshay dagaalka iyo macrakada waxay tahay yani dad marka aan ku degmaynin madaahirta beenbeenta ah dad aan ku degmaynin dhagartii hagardaamiyogalasi lagu samaynayo dad yani aan yani wax kastoo soo dhacay aan isbedel ku dhicin ayaa meesha laga helay waa wax adeed u qiimada toore marka arintaasiyada marka waxa weeye wixii aad rabteen oo aad u socoteen maartay oo ahaa ummadda sa inay noqoto aad u socoteen waxaan rabaa waxaan su-aasha kugu celinaa doctore adoon dhibsanayn oo raalli ahaanayso waxaan rabaa in wax leedo wadcun qaati cala alxuruf la dhaha maogtahay waa meeshii bay kama dhibcaanka waa meesha laga qiyaas qaadanayo xarakada inay dariiq najaaxa ku socotay inka laga qaas qaadanayo hadafkaasi hadaf qurux badan weeye qaar ka midana waad sheegtaa dirtaan oo ah in macnaha isu gurmadkii iyo walaalnimadii caqiide inay ku dhisan tahay ku socotay ma ku kalsoontahay marka in ujeedooyinkiinii aad gaartay runtii waxa weeye waxaan rabaa inaan sheego oo aan ka baqayaa maaragtay maxaan ku yiraa in loo fahmo waxaas fadi annaga aan isu tiirinayno in ay tahay
runtii intaan su-aashaada aana ka jawaabin, waxaan dhihi karaa waxaa ilaahay baa intaasoo dhan noo xaqiijiyey. Cilmi badni iyo karti kale kumaanan keensanin, laakiin wixii ilaahay uu nagu badbaadiyey waxaan isleeyahay xarakadan sideedaba bilowgeedii waxaa lagu dhisay wax ikhlaas ah iyo daacadnimo, iyo in maaragtay maxaan ku iraahdaa acmaasha la qabanaya acmaal ilaahay dartiisa loola jeeda ay tahay masaalix dunyow adduun iyo wax kale aan laga raadinaynin. Aad iyo aad meeshaas markan marayo waxaan aada u xasuustaa abwaabta ugu waaweyn oo markii horeba aad aan iskugu tarbiyey jirnay waxaa ka mid ahaa kitaabka Riyaadu Saalixiinka baabkan ugu horeeya, baab alikhlaas wa ixdaari niya fi jamiici alaqwaal walafcaal walaxwaal, oo aan qofka shay kasta uu maaragtay ku dhaqaaqaya inuu horta marka hore u fiiriyo in ilaahay dartiisa uu u sameeyo. Daacadnimadaas annagoo cilmiga ayna yaryahay, khibradayna yartahay, daacadnimadaas naga muuqatay waxaan anagu dareemaynaa in ilaahay uu na gacan qabtay in badan oo wax badan uu noo xaqiijiyey. Oo hadda markaan maaragtay maxaan ku iraahdaa gabagabada aan leenahay maaragtay wixii ulajeedooyinkii la rabay ma maaragtay maxaa idinka xaqiiqoobay, waxaan dhihi karaa dhinaca tarbiyadaas wax badan baa ilaahay nooga xaqiijiyey. waxaana dareemaynay intii dambo dhan in maxaan ku iraahdaa alla gacan qabashadiisa hadba meesha aan barnaamijka aan u baahannahay inaan markaa isku tarbiyeyna sanad kastaba markaan ku fikirayno inuu ilaahay nagu gacan qabanayay oo wixii baahidayna markaas ilaahay un na tusayay. oo waxaaba jirtaba runtii maaragtay aan aada iyo aada isleeyahay dhinacaas daacadnimadaas aan sheegayay oo ilaahay uu nagu gacanqabanayay waxyaalaha aad ay ugu muuqatay waxa weeye, hadda haddaad xasuusataan inta aan soo maraynay maaragtay dhinacyada kala duwan iyo maraaxasha badan oon soo maraynay, marar badan baan naftayna eedda usoo jeedinaynaa oo aan leenahay dhinacaas naqsi baa nagaga jira. imise jeer baan hadda soo dhahnay meeshaa markan maraynay xoogaa waxaan dareenay xaggii iimaanka dacfi inuu naga soo galay, jafaaf inuu na soo galay, markaasaan si toos naftayna kama been sheegayna aan leenahay waa meeshaas waa ku liidanaa, meeshaa waa ku khaldannahay, markaasna barnaamijse adag oo naftina aan ku ilzaaminayno ayaan maaragtay u degsanaynaa si meeshaas maaragtay naga hadlaysan aan iskaga saxno. intaasoo dhan waxay tusaysaa qaacidada aan kunaa naduuru maca alxaq xaytu daar, dad un xaqaas hadba meeshii fooda saaro fooda saaraya oo dan kalena aana wadanin. taas marka wax badan inuu ilaahay noogu xaqiijiyo wixii aan doonaynay ayaan dareemaynaa. subxaana allah, waa juhuud mubaaraka ah oo cajiiba. xarakadu macnaha an taduuru maca alxaqi xaytu daara, daa'iman ay daba socoto xaggee saxa uu jiraa. muxuu ahaa ayna haddana runtii diiradda ay saartay muxuu ahaa in nafteeda tarbiyeyso, awlaadeeda tartibiyeyso, daarteeda guryaheeda hagaajiso, utuslix beytaha qabla an tadcu naas ilaa beytaha, noqoto namaadij lagu dayan karo wax laga qaadan karo, cilmi aqoon tarbiyo dadnimo isku xirnaan iyo matalada xaqa. waxaad u macaan badan weyday toore, aad baa runtii wax ilaahay looga mahadiyay ay tahay. arrintaas ficlan waxa weeye ditoore aan kaa dafee waxa weeye 78 baan hadda barnaamijkan bilaawnay ah inaan nafteena dib u dhisno oon dhinac kasta iska dhisno. hadda oo maxaan ku iraahdaa la dhihi karo 40 ku dhowaad baa ka soo wareegtay, waxaan dareemaynaa intaas runtii shaqadii aan qabanaynay miriheeda in maanta uu aad u muuqdo. oo ulajeedadeenna dhanba ay aheeday ummadiinaan usoo bandhiga mashruuc la tajrubeeyey oo la camal geliyey oo faa'iidadiisa la dareemay sanawaadkaasoo dhan barnaamijyadii tarbowga oo nafteenna ku tarbiyeynayne, reeraheenna ku tarbiyeynayne, awlaaddeenna aan ku tarbiyeynaynay, oo aan maanta miraheedii aragnay runtii weliba iyadoo islaam casrigan jooga oo wixii culumtan casrigana ka faa'iideysan kara haddana islaamnimadiisa xifdisan kara oo wasakhda noloshan casriga ay keentay aan ka qayb gelaynin intii nuxur kalena ka qaatay jiil noocaas inuu soo baxo waa shay aada u weyn weeye
oo maanta qof waliba oo la garanaya dadkeenna kii tacliin ku jira kii ganacsanaya kii shaqaynaya in aqoon ahaanna maaragtay maxaan ku idhaahdaa dadka dhex tilmaaman oo tafawuqooda muujiya ay yihiin dhinac akhlaaq iyo nadiifnimone ay aad ugu muuqato aad iyo aad oo sideedana waxaasne waxaa iska yimid ma aha ku talagalkayna markii horeba wuxuu ahaa dadka inaanan afkeenna ugu yeerin oo kali ah camalkayna aan ugu yeerno oo dadkii ummaddii maanta markaan usoo bandhigayno islaamkii iyo dacwadii aan usoo bandhigayno inaan dhihi karno warkaalaya tajrubadan baan soo samaynay baraatigadan baan soo samaynay intaas baan ku nooleen ilmahayna baan ku tarbiyaysanay qoysaskaynaan ku tarbiyaysanay annagaa isku tarbiyaynay kaaliya nala arka kaaliya nala arka war aan dhihi karno oo cadcad oo qofkii maaragtay maxaan ku idhaahdaa arrin hadda la tajrubaynaa bal aan hadda fiirina maxaa ka imaan doona aanan ahayn afartan sano wax la soo tajrubeeyey oo maalinba maalinta ka dambaysa miraheedana lasii arkaya haddee waxa waaye markaa wax loogu yeeri karo weeye dadkii loo soo bandhigi karo weeye oo si cad looga soo bandhigi karo marka ummaddii maanta ayaan leenahay bal kaaliya nala arka waxaan macaan baan haysanaa waxaan baan ku noolaanay waa waxaan soo baraatikaynay idinkuma yeerayno waxa julhamad arka oo aan dhahno aan sida kalen markaan udhignay aan dhahno war qabiilkan iyo qawaaniintan iyo maaragtay waxaan nidaamyadan laga soo minguuri gaalada cadowgiina oo islaamkiina intaad ka tagteen kitaabkii ilaahay uu idin yaalla iyo diintii islaamka oo muslimiinta markay dhab ugu dhaqmi jireen ayaga cizi adduunyo dhan ay haysteen ma garatay aakharana ay janno rajaynayeen sida ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala man camila saalixan minkum man camila saalixan min dakarin wa untha wahum muminun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun qofkii rag iyo haween wuxuu doonaba ha ahaadee camal wanaagsan sameeya isagoo mu'mina adduunkana waxaan ku nooleynaynaa nolol fiican xayaatan dayiba aakharana waxa ugu fiican baan ku abaalmarinaynaa hadda ummadda islaamka maanta sheeganaysa ma nolol fiican bay caalamka iyo cizigii islaamka lagu yaqiinay oo baraatika ahaan muslimiinta markay islaamkooda haysa jireen ay adduunka dhan ciziga ugu jireen miyay maanta gacanta ku hayaan maxaa u keenay waa ka fogaanta kitaabkii ilaahay inay ka fogaadeen islaamkii ayna ku badasheen cadowgoodii nidaamii ay kasoo minguuriyeen allah subxaanahu watacaala wuxuu uleeyahay walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow la fatacnaa calayhim barakaati min asamaai walard hadday inta ilaahay iska rumeeyaan alla ka baqi lahaayeen barakaatin min asamaai walard muslimiintii hore markay islaamka qabsadeen waan ognahay barakaadka ilaahay uu furay haddana ummaddii waxaan ugu yeeraynaa war waad u jeedaan waxaad ku hoogteen jidkan aad ku hoogteen inta aad daba socoteen gaalada waxaad ka keenteene kaalihii usoo jeesta ilaahay kitaabkiisi iyo diinta islaamka ku dhaqankeeda aad cizi adduunya iyo mid aakhara heshaane oo warkaas markaan dadkii leenahay inaan tusi karno tusaale bani aadam oo ku dhaqmay oo casrigoodii la nool oo ayaga yaqaaniin oo ay meel kasta wixii nacfi lahayne runtii ugu horeeya oo samaynaya cilmi ha noqoto ama baraatik ha noqoto wixii xumayna aan kala qaybgelaynin islaamkiisana xifdistay oo baraatika ah annagoo tusayna oo dadkii dacwada waxaan ugu yeerayna ficilkayna ay tahay waa mirihii ka dhashay wey wayna noo cadeed ma aha wax mugdi nooga jiray maalintii 78-dii aan qorshahaas dejisanaynay natiijadaas inay soo baxdo ayaa hadafkeena ahaa waxaana isleenahay wax badan oo kamid ilaahay waa idin xaqiijiya waxa ka dhimanna ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo xaqiijiyo allahna awooddaas iska leh asagaana fadigaa u tiirinaynaa naftaynu u tiirin mayna aad baa umaasan tahay waa mashruuc kaamila oo dhammaystiran hadafkiisuna uu yahay inaan kelmad qurxoon keliya loo baahnayn waaqac iyo nolol iswadato ummadii la horkeeno daawadayaal waad dareemaysaan halkaasi markaan fiirino xarakadan in ay ihtimaamka ay saarta u yahay sidee isbeddel ku yimaadaa maaha dadka in kutubo la xifdisiyo khudbado loo jeediyo abaabulo meelha laga aadiyo ma ahayn si isbeddel ku yimaadaa isbeddelna wuxuu u baahan yahay tarbiya u baahan yahay juhdi lagu bixiy u baahan yahay dadka maanta uu doktoorka tilmaamayo uu ka sheekeynayo iskama imaanin ilaa juhdigaasi uu ilaahayna barakeeyey ayay ku yimideen waa markii ugu horreysay oo la dhihi karo casrigan maanta aan joogno ee ammaanadii la waayey dadnimadii la waayey ilaa dadku xataa ay nasakhmeen
oo shaqsiyaddii iyo qiime insaannimo si lagu siwray aan la garanaynin maarata muxuu ahaa culumtii maadiga ahayde ilxaadka iyo kufriga dadka ugu yeeraysane ay dadka qiyamtii ka dhumisay qiyamtii ka dhumisay u keentay maxaan ku irahdaa walaahow jahawareer aan dhammaad lahayn mataahaad meel looga baxa aan la garanayn in dad jawigaas dhexdiisa la helo jamaaco isku xiran ilaahay ku xiran tajrubo waaqacooda ku muujiyey in ammaano la samayn karo sidq lagu dhaqmi karo walaaltin lama samayn karo walaaltinima la samayn karo camal muuqdo oo dadku macnaha waxaan sida la yeela aysan ahayne laysku dayay sida saxaabada aayadaha qur-aanka ugu dhaqmaayeen inay ugu dhaqmaan axaadiista ugu dhaqmaayeen ay ugu dhaqmaan cilmi la baran karo duruufta ayadoo lagu jiro isla markaana nolosha siday ahayd inta loo waajaho cilmi ha noqoto ganacsi ha noqdo shaqo ha noqoto sidii looga soo baxay waa tajrubo mudan taqdiir fiican in la siiyo xarakadaana ilaahay u waafajiyey waana runtii wax u baahan maarta in aan ka tusaale qaadano doctor adigoo mahadsan aad baana kaaga mahadcelinaynaa taariikhda dheeraan la soo martay ood mooda hadda inaan soo gaarayno waqtigii mowduucu soo gunaanad meelahaa intaan gunaanadkaa gelin wax dardaarana ama wax yacni oo ku harsanoo dhinaca ka sheegi karto haddii jirto noogu dar dee dabcan maaragtay dardaaran noo dhammaamaya waa soconayaa laakiin un hadda waxaa muhiim ah inaan iraahdo walaalayaalow tajrubadaas nala arka nala dhadhansada xaakumina idinka oo kurturkateen banaanka leh war laydinka sheegay ha waxaa ka dhisina waxbaa annagii baa joogna annagii baa sheega taariikhdii oo dhan iyo wixii oo dhan idinka sheegayna waxaan rabna idin sheegayna wixii noo qabsooma iyo waxaa naga dhiman idin sheegayna bal nala arka intaasaan dhihi lahaa wabillaahi tawfiiq aad iyo aad baa u mahadsan tahay wax warkaan kusoo xirmaya warkii ahaa ajiibuu daaciya allaahi waaaminuu bihi aan leenahay ilaahay ha loo soo jeesto diintiina waa wax xaqiiqo la dhaqan gelin karo doctorkan aada buu ugu mahadsan yahay meelaha nala soo maray ilaa kulan dambe aan ka yeelano oo aan wixii noo haray taariikhda ka qaadaa dhigno waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan iyo ilaa liqaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu daawadayaal waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii taariikhda xarakada islaamiga soomaaliya aan uga sheekeynaynay waxaan soo marnay 14 xalaqo oo aan aad iyo aada ugu soo qaada dhignay taariikhda intii ugu muhiimsanayd innagoo tixgelinta weyn siinaynay nooca isbeddelka iyo waxqabadka ee xarakadaas samaysay ilaahay baa ku mahadsan idinkana waxaa idinkaga mahadcelinaynaa sida dhammaan dadka naga daawanaya adduunyada dacaladeeda meel kasta ay joogaan waxaan uga mahadcelinaynaa sidaad u taabacdeen ama ula socoteen ugu sabarteen sheekadeena dheer iyo taadiirdeena aada ugu sabarteen oo aadna nala qaadateen waqtigaa dheer oo la dhihi karo 14 maalmood barnaamijka saa u socday aad baan ugu mahadcelinaynaa doctor cismaan waxaan uga mahadcelinayaa isagane sida uu ugu sabray su-aalihii iyo ku celcelintii iyo soo diyaargarowgiisii oo barnaamijkan uu nooga dharjiyey taariikhdii uu lasoo noolaaday ilaahay uu ka dhigay uu ka mid yeelay dadkii taariikhda wax ka sameeyey doctorkan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa annagana runtii ustaad yuusuf ow waxaan isleeyahay wax badan adaa sabab u ahaa markii hore codsiga iyo su-aalaha hadba maaragtay waxyaala xasuusta aan iloobi lahaa ixasuusinayay adigana insha allahu tacaala ajirkeeda ilaahay inuu kusiiyaan rajaynaynaa dadkii daawadayaashayna sidaad adigaba ugu mahadcelisay anagana intaasi inka badan baan u mahadcelinayaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sabarka iyo dulqaadka ay noo sabreen waxaan ilaahay ka rajaynaynaa intaas ayagana inuu ku anfaco annagana inuu ilaahay kuwii ka dhabeeya waxaas ay sheegteen inuu ilaahay naga dhigo waa tajrubo wanaagsan wixii kaloo noo soo baxana oo ilaahay suurtageliyane waa isku soo laaban doonaa
دكتور عادي أدبا الله سنتها وعلى مضن ومن أحسن قولا ممن دعا